وحان قوب جوغيار هاد مدومياء قبل كالسناق محمود عيوب قدر تاكولين تعبارها انتنا محمد أحمد علي أفريكان عبد عسيس أحمد بهر محمود فارح رقلاء شيخ عبد القادر أحمد إسماعيل وحان ظهرين تقال لكولنك مدومياء جمعية السلام بفلومة سوسائية أورغانيسيشن واللوسو قاب شوساسو عدلوس أحمد فارح والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم انت بعدي ما انت او اي تاريخ تهي سيدي توبانكا مالينتي معا سيدي توبانكا بيشا نوفمبر كوي تمناد كون لباكون يو لحية توبان وحان سوق نمي حفيز كجمعية دا سوان فالكا يو رمرينتي السلام سلام في متصايتي وحان شركة جرايدا نوغة بانناي نو لسو عنا وضعي قود دالكو قودهان صومالي مرايو يأبارة آفيي كوها بسدي دالكي يدوني ديبا غارهان دادكي هي قوراق اها غير لان بلان يقولون بدن وجرو dadkuna ay warbaahinta wax badan ay ka raaceen sida ay xaaladu inta ay leegtahay dhibaatooyinka jirta waan rajaynayna ilaahay inuu khayr ugu bedelo ayaa waxaan soo gaaray wayna soo gaarsiyeen taakulo ama deeq ay ugu tala galeen walaalaha Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed Denmark gaar ahaan magaalada Aarhus gudida ay ugu tala galeen ururinta iyo qaran bixinta taakulaynta ummadooda Soomaaliyeed iyo walaalahooda ku gaaraan taakulaha ay ku tala galeen oo qayb ka ah gargaarka guud lacag dhan $17,000 $17,000 oo laba qaybood kala ah $7,000 iyo $3,000 oo gaar ah oo guud ahaan $10,000 isku noqonaya waxaan markaan cadeynaynaa insha Allah ta'ala in aan gudoonay aan gudidanahay aan nahay jamciyadanahay inaan gudoonay waa in soo gaartay oo jaaliyadda aan ka gudoonay jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan Denmark magaalada Aarhus وكلنا وحن جعل الله إن شاء الله إني كنت ينضونان وحلنا ولا ليال ديق دا وإني كقدوني وحوين بطبتين العقد أصو وإني سوق أختي وحين دمتها هي سيدا أنا قد دام بأرق من العقد تبان كنا دولارة العقد أصونا إن شاء الله تعالى تبان كنا أو دولارة وحن جعل الله هي وحي لو تلقى إن لو قبطه ما هي دجرتا لا لما جارك قبل كسنة وقول بحد وي مركا وحي إيكا جارتو وأن قبل أبو إنو إن عباريقا يكون فرطبا وحي إيكا جاركتو إنن جارسينو sida uu sheegay Haydarus waxaan halka ka cadeynanaa in ay soo gaadhay lacag dhan $10,000 oo ay soo dirtay jaaliyadda gurbadka abaaraha ee Aarhus ee Denmark waxaan halka ka cadeynanaa lacagtaas waxaa loogu talagalay hadda sanagaha loo soo gaarsiiyay dadka abaaraha wax ku noqday runtii sidaa ay darus sheegay dhibaatadu waa dhibaato aad u weyn waa baaxad weyn tahay lacagta $10,000 wax weyn ka noqon mayso laakiin ka darimayso qofa waxba haysto wax uga darimayso salaam lacagta loogu talagalay abaaraha inada soo gaarsiiyo $10,000 waxa aan ducaynaynaa ummadii Soomaaliyeed ee la baxday waxa leenahay meesha ay ka soo saaray wax ka khayr badan ilaahay ugu bedelo miisaanka xasanaadkana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu culaysiyo maalinta qiyaame adduunka inta ay joogaana ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba muraadadiisii uu lahaa oo wanaagsanaa ilaahay ugu sakhiro walaalahaas dareemay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee markii arkeen la qaybsaday waxaanu leenahay xoolaha iyo maalka aa soo dirteen ilaahay ha idinku bedelo mid khayr qabta waxaanu idin leenahay idinka iyo walaalaha kale ee jaaliyadaha kaleba hawl kama daal weli waa hogadii waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan caalamka ka joogaan ama Aasiya ha joogeen ama Ameerika ha joogeen ama Yurub ha joogeen xaalada dadka Soomaaliyeed ka taagan oo dadkeenna haysata oo ehelkeenna haysata oo dadka Muslimiinta haysata sida ay qoladiina ugu soo jawaabtay ayaanu idinku baaqaynaa inaad dadka usoo dareenka la qaybsataan waxaan anigu ku hadlayaa magaca mas-uuliyadda gobolka Sanaag waxaan halka aan ka markhaati ka aynaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark gaar ahaan magaalada Aarhus ay soo gaarsiiyeen
جمعية السلام يوجد إذا بشرتين الصبارها قابرسن لعقد طبقكم أو دولار وحن لنا هاي إن شاء الله تعالى إلى هاي هذيك عجسيو سعيد إسحر فندق صومالي كيبل برن